walaalahayga. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa idinka dadaarmaya dhibaatada anay igu soo dhacday. Nin lacag leh intaa u ordaysaan da'diinaya korin, kuwii ficiina ahaa la jaanqaada ee farxadda nolosha neesiin kara, anigaa soo arkay nin weyn iyo dhaqaalihiisa. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar waxay tiri, anigu waxaan ahay gabar ku weynaatay gabarnimada. Inta badan noloshayda go'aan waxaan qaatay gadaal aan ka dareemay inuu saameyn badan igu yeeshay. Anigu waxaan ahaa gabar mar walba ku fikirta nin lacag leh nolol qurux badan inay ku noolaato. Gabadho badan ee Soomaaliyeed oo waxaa jiro hambigaasoo kale leh, qaarkoodna dhibaato ku soo arkay. Anigu mar walba waxaan ahaa gabar jecel in nin lacag leh uu guursado. Dadka inta badan waxay dhihi jireen, gabdhihii facaaga waa la guursaday, maxaa adigu kugu dhacay, maxaad adigu u guursan laadahay, guri qurux badan, nin dhaqaale haysta inaan helo mar walba. Waxaan ku fikirayay iyo waxa dhacay waa laba shay aada u kala duwan. Waxa dhacay anoona la iguursanin ayay da'deedu waxay gaartay 32 sano. Dhammaan waalidiinteeda mar walba waxay dhihi jireen, maxaad u guursan laadahay, gabdhihii facaaga waa la guursaday. Anigu laakiin waxaa ii muuqday mowqifkayga oo ahaa inaan maaragtay nolol qurux badan ku noolaado. Sidaan u fikirayay iyo waxa dhacay wallahi faqri weynaa u dhexeeyo. Taasaa waxay igu dhalisay maantay inaan muuqaalkan Higsi Number 1 siiyo, si maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed ee hammigaygu kale leh ayna maaragtay waddadii ani aan ku dhibaatooday ay u raacin. Waxaa dhacay waxaan saas u sii socdo oo anigu mar walba ii muuqatay hammiga anigu leeyahay. Gabadhaan saaxiib ahayn ayaa waxaa i bartay nin oday ah oo dibadda ka yimid. Ninkii aan isbaranay waan wada sheekaysanay in muddo ah markaan wada soconnay. Gabadhu waxay tiri, ninkan waa nin wanaagsan, waa nin dhaqaale haysto, waa nin rabo inuu mustaqbal qurux badan kula yeesho. Aad baan ugu farxay, waayo hammigayga wuxuu ahaa mar walba nin dhaqaale haysto inaan helo. Mar walba ninka da'diisa iyo anigu waxba igama gelin. Waxaa ii muuqda waxay ahayd ma leeyahay dhaqaalo. Waxaa dhacay ninkii markaan isbaranay muddo wada soconnay, dad badan oo ninka garanayo ayaan weydiiyey. Qof ka mid ah wuxuu idhahay, kaani waa nin aada u xun, gabar walba oo uu soo guursadana runtii si qaabdan dhibaato ayuu kala tagaa ka joog. Anigu mar walba waxaa ii muuqday ninka iyo dhaqaalaha uu haysto. Ugu dambeyntii anigi isagii waan wada ballannay galab, waan wada sheekaysanay. Wuxuu igu dhahay, anigu laba reeraan soo yeeshay, waa iga burbureen, waxaan go'aansaday inaan Soomaaliya imaado oo reer qurux badan aan suubsado. Dhaqaale waan haystaa maantay, inaan dalkayga ku noolaado oo gabar aan guursado aan go'aansaday. Adigaan ku bartay, waxaan rabaa inaan ku guursado. Aad baan ugu farxay runtii. Waxaan ku dhahay, aniguba weligay nolosheeda waxaan aad u jeclaa in nin wanaagsan dhaqaale haysto oo nolol qurux badan kula noolaan karo inaan maaragtay guursado. Rajadaydiina maaragtay way ii hirgashay. Aad baan u farxay. Waxaan isdhahay, in badan hadday dadka ku dhihi jireen facaaga way guursadeen, adigu meeshaad ku hartay, maanta riyadaada ku rumowday, wax walba oo adigu aad jeceshahay ayaa kuu hagaagay. Aad baan u farxay. Waxaan ogolaaday guurkiisii, waxaa layga doontay reerkeygii. Si qurux badan ayuu arooskayga ku dhacay, guri qurux badan ayaa lay dejiyey, guri qurux badan, laakiin nolol inay noqonaynin waa cashir aan bartay oo aan raban gabdhaha Soomaaliyeed inaan ugu digo. Waxaa dhacay ninkii markaan muddo yar wada noolaanay, sidaa ogtiin gabadha markii la guursado reerkeeda ayaa casuumo, reerkeyga ayaa casuumeen. Markaan gurigii tagnay oo si qurux badan noola casuumay, waan soo baxnay. Markaan gurigii imaanay, ninkii waa nin xanaaqsan oo aad u caraysan, ilaa ninkan wuxuu ka caraysan yahay. Markaan gurigii anigu reerkeyga tagay, walaalahayga mar 100 u raaca intii uu ka xanaaqsan yahay. Habeenkii guriga markuu imaaday isagoo caraysan, waan garan waayay wixii ku dhacay, waa wada seexanay. Subaxii suuqa haddii aan aaday, ilaan ninka anigu iqabo suuqa haddii aan aado wuu idaba raacaa, oo meel walba aan tago wuu idaba joogaa. Waan yaabay, maxaa ku dhacaan ku dhahay, ilaan ninkii waa nin masiir badan. Haddaan musqusha galo wuxuu taagan yahay albaabkii, haddaan ku soo daaho musqushii albaabku soo garaacaa. Waan yaa, war ninkan maxaa ka qaldan? Telefoonkii haddii aan ku hadlo, keen telefoonkii uu baara. Waa yaabay, bismillaahi, sidee wax u jiraan, maxaa ka qaldan? Wuxuu ileeyahay, yaa la hadlaysay cabaarkoor yaa lahad, anoo kushiinka isaga jiro oo quraac usoo diyaarinay. Wuxuu leeyahay, qofaa la hadlaysay, qofkaa la hadlaysa sheeg. Aad baan u yaabay. Walaalo waxaa ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Guriga anii adaa ku nool, sidee wax kaa yihiin? Maxay tahay masiirkan baas? Aniga waxaan ahay xaaskaagii, isdeji waxa aad sheegaysid iyo meelay wax ka qaldayeen anigu ma fahmin. Waxaan aad ula yaabay ninka masiirkiisa, heer waxa uu gaaray, in walaalihiisa oo dibadda ka imaadeen isaga booqasho ugu imaadeen, oo isaga i dhahay maanta walaalahayga inaan casuunta raba. Markaan waa dareemi kartaa gabar gurigeeda la yimid, jikadan sidaan ugu jira casuumaad u diyaarinay. 8 saac camal markaan dhammeeyey oo dadkii qadada kala siiyey, haa walaalahayga ayaa rabtaa inaad aragtid oo aad fiirinaysaa. Walaalow, sidee wax kaa yihiin kuwaan aday kula dhasheen? Walaalow, anigu waa daalay meeshaan aan kaaga nasto. Maxay tahay masiirkan balaayo ku dilay? Oo waa ogahay suuqii, meel walba inaad idaba joogtay saan ceeb waaye. Xaafadda oo dhan adigaa lagula yaaban yahay. Waxaan iska daa,
aniga soddon iyo laba sano waxaan ku gaaray anoo arkaya niman ayaan nin dhan aan shukaansanin nolol wanaagsana rabay nin lacag lehna rabay maanta waa hel walaalo xikaarkan iyo dhibaatadan iga daa war ninkii wax walba aan ku suubiyay waan kari waayay wax walba oo aan ka dhaadhiciyay waan in aad u masiir badan oo wax walba aan sheegay si walba waxaan ugu sheegay masiirkiisa wuxuu gaaray heer ummadda xaafadda nala degan ee la yaabaan waxaan suubiyan garan waayay waxaan dhaawalaa shalay markay dadka talada ku siinayeen ay ku dhahayeen waxaa tahay gabar yar nin lacag leh aad raadinaysid iska daa wuxuu ilaahay ku calfa qaado aniguna go'aankayga uu ahaa nin lacag lehan rabaa waxaan yidhi nin lacag leh waa u orday waad heshay laakiin sidaan soo maaha nin lacag leh maantoo dhan masiir maantoo dhan buuq maxay taraysaa lacag aanu farxad lahayn lacag aan kalsooni lahayn maxay taraysaa gabdhihii facaa 4 iyo 5 ay haystaan maanta adiguna waxba ma haysatid lacagtii aad raadinaysan ugu dambeyn haddii aad heshay farxad kuma haysatid kalsooni kuma haysatid habeen walba niyad jabaa ku seexataa xaafaddii waxaa ka noqotay caan ninkeyga inuu idaba joogo oo meel walba aamara uu maro waa la ogaad dukaankaa wax ka gato uu sii daba tagaa wuxuu leeyahay lambarka tir lambarkeeda wax kadeed noloshii oo dhanaan nacay masiir soo taagan heer waxa uu gaaray dharkiisa uu ka masiiro oo uu dhaho shaatigan yaale aniga malihiye war shaatigan adaale adaa soo gatay aniga malihiye ninkii gurigan shaatiga keenay keen walaah waa ku dhibtooday nolosha aad baan ugu dhibtooday rafaad waxaan noqday qof xaafaddii ma aragtay caan ka noqoto oo la dhaho gabadhii ninkeedii daba joogay waxay sidaa ahaato wuxuu yidhaha waxaan rabaa inaan xamarkaa kaxeeyo oo aan ku geeyo maaragtay reerahayga reerihiis markaas goboladay deganaayeen waxaan isku raacnay goboladii safarkii baawarkii inta wiil saaran baawarka ula dagaala wiilkii dhan fiirinayo waa arko naagteeda fiirinaysay wallaahi waxaan galay rafaad waxaan lacag raadiyo rafaadkii midkii ugu xumaa noloshayda ay galay waxaan suubiyan garan waayay murug ayaan ku noolaaday shalay haddii aan lacag raadinayay maantay waxaan ahay qof murug ku nool sidaan u joogay maanta muxuu dhahay adigu niman badanaa ila wadaa bas waana waa iikaa dhammaatay micno daradiya laygu furay waqtigeyga badnaa nolol qurux badan maana soo arag weligay waxaan ku haaminayaa in lacag leh inaan helo anigoo 20 jir 25 jir ku guursan karo da'da 32 sano jir waxaan ku gaaray nin lacag leh aanoo raadinay gabdhihii ficiga owlaaday haystaan wiilal yaroo facooday guursadeen nolol qurux badan oo farxad ay ku noolaadeen anigu waxaan iloobay noloshu inay tahay farxad nolosha inay tahay kalsooni laakiin anigu waxaan aaminsanaa nolosha inay tahay dhaqaalo waa weligay waxaan ku haaminayay inaan guri qurux badan nin lacag leh baawuur cad laygu wado taas nolosha maaha waxaan muuqaalkan ugu talagalay ee aan u soo gudbiyey walaalahay yaraanteyda nolol qurux badan ma soo arag lacagtii aan raadinayay waan arkay laakiin maxay tagtay guur nasiib galay da'deedii way weynaatay maantayna waa la isoo furay ugu dambeyn waxaa idiin sheegaa idinkoo arkaya nin ficiina idinkoo arkaya nin nila jaan qaadi kara nolosha idinkoo arkaya nin farxad idin siinaya waxaa idinka dadaarmayaa anigaa godkaas soo galay anigaa noloshaas soo taabtay oo soo arkay oo shalay ku haminayay wiil aan wax haysanin ma rabo wiil kan ah ma rabo nin hal xabrooti aad la cuntid oo farxad ku siiya oo nolol qurux badan ku siiya ee aada isla dhadheeshaan ee aada isla boodaan ee kugu kalsoon ayaa ka qurux badan oday lacag haysto oo masiir badan intaad arki leed anigaa godkaa gale anigay noloshayda mugdi noqotay maanta ilaa hadda owlaadna ma helin da'daydii waa ka haray nolol ma arkin lacagtiina ma arkin walaalahayga gabdhaha soomaaliyeed waxaa idinka dadaarmayaa dhibaatada anay igu soo dhacday nin lacag leh intaa u ordaysaan da'diina iyo korin kuwii ficiina ahaa la jaanqaada ee farxadda nolosha neesiin kara anigaa soo arkay nin weyn iyo dhaqaalihiisa rafaadka ku hoos duugan anigaa soo arkay walaalahayga waxaa nafteyda iyo naftiina ka dadaarmayaa in gabar soomaaliyeed ay ku fikirin nin lacag lehan raadina iyadoo kubi gayaankeeda la socon lahaa farxadda siin lahaa la dhoola caddayn lahaa 32 sano ayaan nolol iyo xiriir soo suubinin kadib markii aan suubiyeen rafaad iyo mugdi cadaab adduunya ayuu i geliyey waxaa idiin sheegaa gabdhaha soomaaliyeed lacag ha fiirinina ee nolosha fiiriya gabadha walaashay ah qisada ee nala wadaagtay waa qiso runtii gabar walba soomaaliyeed la rabo inay cashir ka barato anigu markay iga sheekeynaysay aad baan ula yaabay waxaana aaminay gabdho badan ee soomaaliyeed ee fikirkan qaba ee nin lacag leh raadinayo inay jiraan ku cimri qaata gabadhan walaashiina ah ee maar 32 sano aana wax nin ah xiriir la soo suubinin ugu dambeyn nin lacag leh markay heshay masiir intay u socotaa intay ka timaaday dharkan yaaleh waad dareemi kartaa waqtigaaga qaado fursadda ka faa'iidayso lacag waa la helaa laakiin jacayl iyo farxad iyo kalsooni way adag tahay inaa hesho
وقتينا هقول له مننا لقال إن الرادسان قبل عن عشر كقاطة قبل عن قصة كل عادي قبل والبصوماليد عشر كقاطة مر والبحيد اللي قبلها الصوماليد ماشوا وناك إذن كجرو ماشى معركة قير إذن كجرو مر والب إلهي إذن كتوسيو لكن يؤهان إنتو بيجينا أقوين إن العقل رادسان العقل لما تا وأنا لهلا مر والبرادية جعل مر والبرادية ويل كجعل ويل دأذا ويل الله جان قاضي كرتيد نولش هذا فهماي نولش يس فهماي كل ليل ليلاي كأقص السيناي فرحد هذا كتالين كرا هل حبروتي أو جعل لقوسيه وحكا قيمة بدينها كن دولار أو لقوسيه مروب حكا قروح بدن هل حبروتي أو أكويشو أما هل دولار أكويشو سكال قعل أو جعل لقوسيه شي كذا نوحي قوسيسا قبلها الصوماليات أهمي قيوديها إني نيل العقل هراديان نولش هذا إكبر بريان هذا وما سنتين ميل والباجوكتان هديو يهي مقالكي كوهري عداوتهم مقالكان وحنكا عدسنا يا إنا تسبسكرايب نوصارتو ونشير قريسو أصحاب تادا سيانوه اللو أصحاب غروح بدن وعادقو كالي ولالها قيمها يقدرين تا يشرفتو مدن وحران اي مانتي هركان سوغارسي إلهي كسوكو هيكسي وحان الله يا أبال يسحانا يذيكها يا ميل والباجوكتان وحارجينا يا إنا سيشير قريسان لايقا إمارت فكر ذيهين قروح ذو بدن أي وناكسن قبلها الصومالي ذا كولتا لسان إقابت قرارها ديبتان أعد بعد ما هسنتد لمان مقال والبادا وطان وشير قريا أصحابتين سيان أقارنو مانتي ماشا أنجوغن ميل كسي سريسو أسحاني أبالا إذن كهيا هل كاد إقاد داوانيسان وهيكسي أنيقوا صبر عرب مروال بوحان كليهاي هقول استجعيلك.